annaga mowqifkayagu wuxuu ahaa annaga iyo dalka walaalaha nahay Djibouti iyo dalkan saaxiibka nahay Qatar. mowqifkayagu wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Ethiopia dhisayso oo isku khilaafsan yihiin masaarida iyo Suudaan iyo in khilaafkaas lagu dhameeyo wada hadal. qaraar masaaridu soo gudbisay wuxuu dhahayay dowladda Ethiopia ilaa laga heshiiyo ma buuxin karto biyo xireenka. dowladda Ethiopia waxay dhahaysay wada hadalka waa ogol lahay, laakiin haddii wada hadalku weligood iska socda kama soconayaan, waa inaanu meesha buuxin karaa haddii wada hadalka go'aan ka soo bixi waayo. taas oo dhalin karta inay wada hadaladii socday aan rajaynayno inay guul ku dhammaadaan ayaa carqalad gelin karta. dowladda Ethiopia waxay u arki kartaa in lagu barashar garaynayo wada hadal dheeraanaya la rabo in waqti looga dilo. marka annagu waxaan mowqifkayagu ahaa in la wada hadlo. dowladda Ethiopia saasaan ku niri, masaarida saasaan ku niri, meesha shirka carabtana mowqifkayagu saas u ahaa. waxaan marka go'aankiina u fahmayay in jaamacadda carabta idinku waafaqsaneen qaraarkay soo saareen. qodobka 5aad qaraar ama go'aanka hadalka intiisa kale waa fiican yahay, wax ka taagan ma jiro dhiba ama xasaasiyada, waa hala wada hadlo hala yeelo. laakiin qodobka 5aad wuxuu leeyahay Ethiopia ma buuxin karto biyaha hadalka ka hor. marka annagu kaasaan niri looma baahna. idinku marka wasiir go'aankaasi aad qaadateen maxaad ku salayseen? waxaan ku salaynay annaga oo rajaynayna in aanu kaalmayno in labada dal oo aan saaxiibada iyo walaalaha iyo dariska nahay in khilaafkoodu uusan sii badanin, wadahadal natiijo leh ay wadaan. marka annagu saad og tahay Ethiopia daris baan la nahay, saaxiib baan la nahay. wixii dhibaato ah oo Ethiopia gaara annagana waana soo gaaraya. waxaanu sidoo kale saaxiib iyo walaal la nahay dalka Masar. marka Soomaaliya dani uguma jirto khilaaf iyo colaado dalalka dhex mara. annaga iyo Djibouti siyaasad kuma ciyaarayno danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dalalka aan dariska nahay. dalalka kaleeto oo iyagu codaynayay midkoodna Masarna daris lama aha, Ethiopiana daris lama aha. dhibaato ka soo gaaraysa haddii khilaafkaasi uu colaad noqdo ma jirto. marka way u dhib yarayd inay iska dhahaan aan iska taageero ama carabnimo aan ku taageero. go'aankii ay soo saareen jaamacadda carabta waxaa lagu gaaray aqlabiyad oo qaraarkii la soo saaray waxaa taageeray inta badan wadamada carabta. wayna ognahay in Soomaaliya ay ku taageereen qadiyadda badda ee kala dhexeysa waddanka Kenya. marka maxay tahay sababta aad hadda ugu gacan sayraysaan? bashiirow, jaamacadda carabta marar badan oo aan ugu hoggaansanay ama aanu taageeray qaraarkeedaa jira. marar badan oo jaamacadda carabtu annaga xataa aysan taageerin ayaa jirta, sida markaanu dalal influence badan ku leh jaamacadda carabta nasiib darro ay noo geysteen. waxaan annagu u aragnay dulm iyo gardarro. marka de waxaan ognahay oo dhan halkaan kama sheegayno, laakiin adduunka ururadu waxay ku shaqeeyaan si dimuqraadiya. dalalka xubnaha ka ahi waa isku cod. dalalka jaamacadda carabta jooga oo dhan oo ay Masar ka mid tahay, marmar ay dantooda hadday gasho aysan go'aanka jaamacadda carabta raacin ayaa jirta. dowladnimada macnaheedu waxa weeye inaadan iska raacin hayeelaata noqonin oo dad baa codeeye anaan codeeyo ay tahay aad fiirisid adoo maaragtay maxaa danta ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto iyo go'aanka dowladnimo aad leedahay. marka anagu wax ka duwan waxyaabaha dalalku sameeyaan ilaaliya danta ummadooda wax ka duwan ma aanan samaynin. hal laakiin ma ka fikirteen cawaaqibka go'aankan uga iman kara waddanka mar haddii ay taageerayaan wadamo xiriir dhaqaale oo kala dhexeeya Soomaaliya? cawaaqibka iyo danta ummadda Soomaaliyeed oo isleh inay tahay waxa go'aanka iyagu ku socday. waxaan kuu sheegay inaanu Masar iyo Suudaan iyo Ethiopia aan saaxiib la nahay, Ethiopia daris la nahay. dalalka kaleeto aysan culayskaasi saarayn. colaad dhex marta Masar iyo Suudaan iyo Ethiopia annaga Soomaaliya hadday nahay waxay nagu leedahay direct impact. marka inay iscolaadsadaan annaga dhib baa noogu jirta, mana rabno, mana fiicna, waana ka hortegaynaa. laakiin ummado kaleeto waxaa jira iyagu u taageeraya dal iska taageer, mas-uuliyadda iska tuur, laakiin aysan iyaga u lahayn yani impact uma laha. haddii oo meeshay rabto meesha arrintu ha aado ama conflict ha aado ama hala isdagaalo, shaqadood maha iyaga. qof baan taageeray bay iska leeyihin. marka waa ka fekeray waxaasoo dhan baanu tixgelin.